laba qof ayaa ku dhintay halka hal qof oo kale la ku dhaawacmay kadib markii ciidanka booliska ay rasaas nool u adeegsadeen dadkii danyarta ahaa ee ku ganacsanayay goob sida la sheegay uu gudoomiye ku xigeenka degmada Togojaana amar ku bixiyay inay ka guuraan iyada oo aan la sameynin goobo kale oo ay ku ganacsadaan taasina ay sababtay inay ka dhashaan qabsado aad u ballaaran oo sababay dhimashada laba qof iyo hal qof oo dhaawaca haddaba qaar ka mid ah dadkii ku ganacsanayay goobtaasi oo ay warbaahinta makarafoonka la dhex qaaday ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen waxaan ka mid ahaa hadalladoodii maamulka ayaana damcay gudoomiye ku xigeenka magaalada ayaa shalay noo yimid intaabaan qaadanayaa buu saaka waan tagnay dowladdii hoosee waa naloo baniyay saldhiga aanu tagnay kadib intaanu saldhiga ku maqnayn baa jingadahaygiio la furtay waa ku waa banaankayaala iyo gaar xumaan la saartay aanu aragnay kadib jingadahaygii markaanu soo qaadanay xabad baana lagu bilaabay aladu ay leeyihiin buu sheegaya gudoomiye ku-xigeenka magaalada markaa waxaan u sheegayaa maamulka iyo dadweynahaba inay ninkaa wax ka qabtaan tallaabo laba ninna meesha way ku nafbaxeen ninna waa dhaawac anakaygii garbadu waaye ha gelina iyo dhaawicii midkan soo eegin halkaasoon daba soconna iyo dhaktar hoorsiisii midkana nagu laayay meel hooye kuma haysanaa anagu waxa soomaale kuma haysanaa wadani guumaysi baan ku haysanaa cay baan ku haysanaa wareebal baan ku haysanaa qabiil baan ku haya mara ku qabnaa cay baan ku qabnaa aflagaar aan ku qabnaa soomaaliya waxba kuma haysano soomaaliya waxba kuma haysano soomaaliya iskaga dhaafiso caalamka ana geysa soomaaliya inana tallaabiso naloo diiday oo dhulkii kalena waa naloo diiday oo waxa nala yidhi maxaa arday meel kuma lihidin waddanka ya tagaasaan nimlaano xaalkii iyo xashiishkii iyo qurinkii ka xaadhnay togina waa nala ku haysta waxa la yidhi dad baanu ka ibine ka kaca dadka isku diraya gudoomiyaha ku-xigeenka weeyaan waxa waxaa wadee lacagta doonaya dadka isku dirayee gudaafadaanu xaaladay noogu yimi ee dooxa ee noogu yimi ee yidhi maxaaraday ka kaca dad baanaagaanu ka ibine ya dhinaca kalena gudoomiyaha degmada Togojaale ee barasaabka gobolkani Gabiley taliyaha qaybta booliska ee Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley oo ka hadlay shaqaaqadani ayaa ugu horreyn tacsi tiraye u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen labadii marxuun sidoo kalena ilaahay uga baryay inuu caafiyo halka qof ee dhaawacaa dhimasho iyo dhaawac oo le eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaalilandba ilaahay sabariyo iyo maalaxay naga siiyo arrinkaa maanta ka dhacay degmada Togojaale dhammaan xagga waxaa ku aragtaan madaxdii gobolka oo dhan hadday tahay barasaabkii gobolka maayarkii gobolka Gabiley taliyihii qaybta maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo anigoo gudoomiyihii dhammaantayba aanu arrinkaas mar qura iskaga nimid arrinkiina u noo socdo wax kaloo tafaasiil oo dhanka arrinkaa ka bixinana aanu jirin ummaddana xagga waxaan uga baaqayaa amniga waa in la ilaaliyo arrinkiinu gacanta wax ugu jiraa dowladda ugu jiraa marka hore waxaan halka tacsadeynayaa marxuumkii ku dhintay halka arrinta yar maanta ka dhacday Wajaale marka hore feelku wuxuu dhacay arrin meel dhul la isku haystay ayaa jiray oo dad muwaadiniin oo reer Wajaale una isku haysteen oo iyagu ay lahaayeen kadibna dowladda u soo cawdeen in iyaga loo kala xadeeyo qayb ka midina ay damacday inay wax ka dhistaan kadibna ciidanka bilayska iyo maamulka degmada Wajaale ay ku baxeen si ay meesha ciddan wax ku dhistay ay uga qaadaan ilaah weyna ilay raajicun halkan ugu horeyn waxaan taasi uga dareenaa marxuumka shaqaaqada kooban ee degmada Wajaale inuu hadda ku suganahay ka dhacay maanta inuu ilaahay sabir iyo iimaan jamiila qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadiiba uu ka siiyo saa la sheegay shaqaaqa kooban oo muran dhul ka bilaabantay baa ka dhacday degmada Wajaale labada qof ee dhaawacanay ilaahay ha caafiyo nabadda iyo xaaladda degmada runtii way degan tahay sida maamulku ka warramay xunba muhiima kolleyda Soomaaliland inuu aragno inta badan maanta dadku waxay ku tegayaan uun waa muranka dhulka iyo dhibaatooyin ka dhaca halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii marxuumkii ku dhintay maanta shaqaaqadan ka dhacday degmada Wajaale waxaan leeyahay in ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo ehelkiisiina sabiriyo iimaan saadiqaha ka siiyo runtii waxaan aad uga xumahay marka ay muran u yimaado in dadku ay si khaldan ma garanaysaa ay wax u adeegsadaan oo ciidanka booliiska ay kala hortagaan dhagaxaan oo ay dee kala hor waa cilmi maxamed jaamac fugan adagka xorta star tv magaalada Togojaale.